intii lagu jiray fadhiga doodii aragtidii murayaasha inuu dabada u baxay awoodii golaha gacanta ku qaatay oo halka ka hadlay yiri waxa waxba lagama wado aad baan naga xunahay ganaax baan ka soo saaray kal fadhigan inaannu ka soo haadir doonin golaha wakiilada salaadiinta ee ahaa baaq nabada inay joojiyo xabad joojin la sameeyo mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa go'aan ka soo saaray xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyay ka tagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool fadhiga walbaabada uu xidhnaa oo ay yeesheen mudanayaashu kadib ayay warbaahinta u yireen waxaana go'aamadaasi akhriyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna ku simaha gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Saciid Mira Faarax Girra geesta kale gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu sheegay in ganaax la dul dhigi doono xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo warbaahinta mar dhaweyd isaguna kula hadlay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland waxaan halka ka cadeynayaa shirkii saaka golaha wakiilada oo sideedii aroornimo loo furmay ilaa saacadda oo kowdii dhaaftay waan u fadhinay xaaladda Laascaanood iyo dalka gebi ahaanba oo aanu xidhay iyo xaaladda dalka soo kordhayba waxaanu ku fadhinay uu ku furmay saaka 20 xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan xildhibaanadu doodoodii way wada dhiibteen xaaladda dalka ku soo kordhay oo dhan baa laga hadlay inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka gaar ahaan qadiyadda Laascaanood waxaana ka soo saareen qodobadan ugu horrayn mudanayaashu waxay tacsi tiraanyo lagu dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraaba ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyagoo ka tiraaya sanoo ka xun waxaana leeyahay wixii dhintay ilaahay ha u naxariisto wixii dhaawacana ilaahay ha shaafi ilaha bogsiiyo sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaq nabadda inay joojiyo xabad joojin la sameeyo xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba garaadada iyo salaadiinta ciidamada la kala durkiyo qadiyadan runtii waa qadiyadan isleenahay waxaa ku imanaya halka si loo badbaadiyo dhiigga qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaala oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqeyn lahayd sidii arrintaa xal looga gaari lahaa loo badbaadin lahaa dhiigga arrintaana runtii guddi baanu soo saari doonaa haleen ka magacaabi doonaa insha allah ee ka kooban ilaa 11 xubnood ugu dambeyn goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu aad uga xun yahay mudano ka mid ah wadaasha golayaha wakiiladu intii lagu jiray fadhiga doodii aragtidii mudanayaasha inuu dabada u baxay awooddii golaha gacanta ku qaatay oo halkaa ka hadlay yiri waxa waxba lagama wado aad baan naga xunahay ganaax baanu ka soo saaray kal fadhigan inaannu ka soo xaadir doonin golaha wakiilada wixii ciqaabana waanu soo saaray insha allah bilbilaahi kariim mudane maxamed abiib yuusuf oo awooddii golaha qaatay halkaa ka hadlay aad baan naga xunahay aad baa u mahadsantihiin goluhu waa jawaabta suurigaaba gudanaya wuxuu ka qaban karo xalka guudna diyaar buu yahay war ka shaqeynaya waa maxamed axmed cabdullaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka c b a waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maa sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa